dabka kacay suuqa magaalada Gidaare ee galbeedka magaalada Berbera ayaa waxa uu waxyeelo soo gaarsiiyay in ka badan 20 meheradood ay isugu jira mukhaayado, hoteelo, dukaamo, goomaystayaasha gaadiidka taayirada u banjariya iyo waliba goobo kale oo spare parts ah ama baabiye qalabka gaadiidka lagu bedelo. Dabkani ayaa waxa kiciyay dabayl aad u xoogan oo saaka ka dhacaysay magaalada Berbera iyadoo si rasmi ah loo garanayn waxa uu ka dhashay ayaa dadkii ku sugnaa goobta uu dabku ka dhacay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay sida ay u dhaceen. Waxa uu maxay tiri meheradu ka kacay goomaysta ugu dhow dabku ayuu ka kacay. Markii uu dabku kacay waxaan arkay dabka qiiqaysa. Kadib waxaan ugu qayliyay goobjoogayaashii meesha oo inama badan oo darawalina ka badan ay joogaan meesha. Sidoo kale waan u qayliyay waxaan ku leeyahay goomaysta buu gubtay war meheradu gubanaysa waan ku leeyahay dabeel xoog ahna markaa way dhacaysay. Wax alaaba kale maana bixin. alaabtii waxaan ka soo gurnay bartii aan dhigno ugu tagay ololkii aadna uu ku gubtay. Wax adduunyada kale maan bixin. Nafteedu maan kala baxnay. sayaasha markii uu dabku soo kacay wixii aan kala baxay waxa shalmadaas oo kaliya taban jiitay meheradii aan quraacdii ku dubayayba ololkii dhakadii ka qabsay deedetana waan iskaga cabsan ga dhexba ku codsan iyo dowladu inay caawiso dabkani ayaa waxa gacan weyn ka geystay oo damiyay ciidanka damdamiska gobolka saaxil oo iyagu si weyn uga howlgalay howlshaas waxa ay ciidanka damdamiska diyaar ku ahaa xeradooda ay soo gurmadeen daminta dabka alxamdulillah waa lagu guuleystay inkastoo ay gubteen intaasoo meheradoodo isku xigay dabku uu haystay markaanu nimi waqti dabaylo lagu jiray oo dabku fidayay awgeed ciidanku way waxa weeyaan waanu baqtinay intii kalaanka iyaga ahayd waxaan kaloo aad aan ugu mahadcelinayaa nala shaqeeyey dowladda hoose cagafyadeedii oo aad noogula gurmaday geesta kale taliyaha qaybta ee gobolka saaxil gudoomiyaha gobolka saaxil iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka oo iyaguna goobtaasi soo gaadhay ayaa ka warramay waxa halkaasi ka dhacay iyagoo sidoo kalena fariimo u diray dadka meheradaha ku haysta goobaha noocan oo kale ah runtii waxaa dhacay khasaare weyn inkastoo aanay wax nafar ku dhimanin waxaanu insha allahu dabkaasi wixii sababayna baaritaankiisi waa ku jirnaa waa la baari doonaa sababta keentay dabkaas insha allahu gudoomiyaha kariim booliska gacanta ku haya waxaan uga digayaa dadweynaha xilli dabaylaabaynu ku jirnaa ilaahay baa u ilaaliya inay ka taxadiraan laakiin tii annagu waxaanu fariintayadu tahay maadaama dabaylaay dhacayaan inaynu dabka ka taxadirno waayo dabku isagu maaragtay waa cadow runtii isagu wuu faafayaa dabaylahana way faafinayaan waxaan u baahannahay inaynu mar walba ka taxadirno oo dhibkiisu si aan u yarayno marka dab la dareemana ay dadku markiiba ay la soo xidhiidhaan ciidamada dabdamiska 13 meheradood oo maqaaxiya leh oo kolaya leh oo banjarlayaal leh oo runtii dad jilicsanay ay lahaayeen oo aanay ka taag lahayn ayaa halkan ku gubtay waxaan doonayaa inaan fariin u diro marka koowaad dhammaan dadweynaha reer Berbera xilligan aynu taagannahay waa xilli dabaylaha ee dabku aad u badan yahay maadaama meelo hore fara badan inaga gubteen maantana hantidaa badani ku burburtay inay ka taxadiraan oo ha dadka xataa sigaarka cabaya sigaarkooda ay hubsadaan inay baqtiyaan dabkani ayaa khasaare hantiyeed oo tiro badan ee ku dhashay hase yeeshee ma jiro wax khasaare nafeed oo ka dhashay maxamed cabdillaahi soofar star tv berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.